dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in uu ka furmo shirka wada tashiga maamul goboleedyada dalka iyo dawladda dhexe. Shirkaasi ayaa looga hadli doonaa xaaladda kala guurka ah ee dalka iyo sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka 2020 iyo 2021. Qaar ka mid ah shacabiga ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shirkaasi iyagoo marka hore soo dhaweeyay wadahadalka oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid loo baahnaa, waxaana ay ka rajeeyeen in ay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah. Iyaga oo la hadlayay muqbaahiyaha Shabelle ayay ka digeen in la hareer maro sharciyada doorashooyinka ee uu meel mariyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka wada matala ummadda sharciga la sameysto la wada saxiixay iyadoon urur iyo mindo jirinin iyo wadashashigaanu jirin ayaa la sameystay. Sharci la sameystay, dastuur la saxiixday, sharciga iyo dastuurkaas lagu heshiiyey yaan la jabinin. Sidii baarlamaanku u saxiixay ha u qabsoonto doorashadu, dadka codkiisa lagu celiyo, shacabka matalkii taladiisa loo ogolaado, codkiisa loo ogolaado, qofkay rabaan ha doortaan. Shirka dhuusamareebeed oo isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ka rajeynaynaa wax ummadda Soomaaliyeed anfaca. Waxaan rajeynaynaa in lagu ixtiraamo sharciyada dalku leeyahay iyo dastuurkeeda. Waxaan ka rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed waa milkiile milkiilaha in la ogolaa xuquuqdooda. Waan soo dhaafnay xilligii 10 qof. Meeshaan sharci baa jira, dowlad federaalaa jira, dowladda federaalka baa noo talisa. Anigu waxaan dhihi lahaa shirka halkaa ka socda sharciya ma aha. Maamul goboleedku waa governor, ma aan madaxweyne. Waxay moodeenna ma aha. Soomaalidu waa mid, inay Soomaaliya ay ku soo celceliyaan burbur iyo 90-kii wax laga tegey. Runtii waa soo dhaweynaynaa, shir ahaan waa soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay in la waxa waaye aan wada hadalno, macnaheedu waxa waaye aan heshiino waay. Laakiin waxaa la rabaa heshiiska waxyaabo fara badan oo waxaa jira dhaawici kara ama macnaha xanaf u yeeli kara. Maxaa yeelay ummaddan waa ka soo daashay khilaaf iyo kaltaagnaasho waa ka soo daashay. Waxaan u malaynayaa shirkaasu inuu yahay shir muhiimad xambaarsan. Sidaa waxaan u leeyahay, Soomaali baa meesha ku tashanaysa. Soomaaliyuna waxay ka soo ragaaday khilaaf, waxaa ragaadiyay khilaaf iyo muran iyo waxaan dani ku jirin. Saddexda madduuca oo gudbaya waxaa qodobka koowaad waxaa weeye caasimadda Banaadir oo magaalo madaxdiiya. Waxaan leeyahay shirka horta marka ugu horreysa xubin inay ka ahaato iyadoo uu matalayo duqa caasimaddu. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa fariin u diray madaxda ku shiraysa dhuusamareeb iyagoo ugu baaqay in la ilaaliyo xuquuqda gobolka Banaadir iyo matalaadda 13 kursi ee uu ku yeelanayo aqalka sare ee uu dhowaan meel mariyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Zikriya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.